ساكو قدام بيسي بيش نلد جنيد أبقال يوسف كوال يا موسى صدق بيرهودي والله عبر دولك أنا كان حبض داسنا لو عيري أقعد دولة ده يجو أرك حل دوانا لو أرك سومالي يا أرك شرعي أنت تقانو يا أرك وأكو أسا حبضي ساكن الكوري ذي مرقاتي مدوت حبضي ساكن الكوري ذي فوق غودي وحان دول هنا عنا لك قبط شافعي عبد الله المؤمن يا عبد حيلة والله بقنا أنه لو سوى هذه أكسده عدالة بارمنا مدحوينا صومالي عدالة كرمنا قال ها وها عدالة كرمنا حين ما أنا لأنه شرفت له أن نمتله نونا بلا قاضي إنا حقا إن الرياضية عدالة بارمنا عدالة بارمنا qoysaskani oo horey looga burburiyay guriyihii ay ka deganaayeen dhulka serviceka daawada ee dhinaca ku haya X control af gooye ayaa cabasho ka ah in looga eexday dad ay wada deganaayeen dhulkaasi oo si isku mid ah looga wada burburiyay markii hore balse ugu dambeyn saakay loo cabiray waxa ay sheegeen in markii saakay ay yimaadeen dhulkan si iyana ay u helaan cadaalada loogu jawaabay rasaas nol nol qoysaskan ayaa tilmaamay in markii hore ay iibsadeen dulka iyo guryaha ku yiilay balse si fashar cidra ah looga burburiyay isla markaana aan loo soo marin wada sax ah waxay ugu baaqeen xildhibaanada ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya in arintan ay soo fargeliyaan oo ay wax ka qabtaan subax saaka aha nimankii dulka aan sharci darada ku dumiyay ayaa waxay u ogolaadeen qayb ka mid ah qaybihii dulka laga dumiyay dadkii dulka laga dumiyay qayb ka mid ah qaybahaas oo ah beesha abgaal anagu waxba qarin mayno beesha abgaal dhulkoodi waa loo ogolaaday waa loo ogolaaday waxaana uu ogolaaday ninka la yiraahdo cabdi xayle cali yuusuf iyo shaafici cabdullaahi muumin oo la dhashay taliyaha guud ee booliska walaalkiis ah gobolka banaadir nimankaas taliyaha qaybta ee gobolka banaadir cali mahdi raggaasoo dhan ayaa awl anaga dhibaateed noo geystay saakara waxaa caddaatay in qaybtii abgaal dadkii shacabka ah annaga nala midka ahaa qayb dhulkoodii loo celiyey loona cabiray annaguna saakaytay nagula rasaasayay markaan meeshii soo istaagnay dhulkoo la cabirayaan aragnay intaasna qaylidhaan aan wadnay una cabanaynay dowladda nadii shalab noo dhaaratay oo mas-uulka naga ahayd wax naga hoos qaadana aan weynay wax cabashadanada ku soo baxana aan weynay naftanadi iyo dhaawacanaga iyo dhiiganaga horey loo daadiyay hantidanadi la burburiyay cidooga jawaabta aan weynay ilaa heer maxkamadda sare ilaa meel kasta aan tagnay waxaan ka codsanaynaa dowladda intuu madaxweynaha u sarreeyo oo ra-iisul wasaaraha ku xigo oo guddoomiyaha baarlamaanka ku xigo oo wasaaraddii dhulkan ay qusaysay oo xanaanada caafimaadka iyo xanaanada dhirta iyo daaqa xayawaanaadka xanaanada xoolaha waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas soo farageliyaan waxaan u taagnayn oon ka sugaynaa dowladda xuquuqdeena inay noo soo dhiciso dhibaataan ugu dhacday dad shacab ahaan ahayn dad hubaysan maynan ahayn dad aan bidarriya qalqal wada maynan ahayn dhibaatadii aana weli nagu socota oo saako ugu dambeysay laba nin oo guddoomiye waaxeediya oo ninna qaybta dharkiinley waaxda afraad ka yahay guddoomiye oo la yiraahda shaafiic cabdullaah muumin taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka banaadir nin la ilmaadeer uu yahay iyo nin garas baalley isaguna ka ah guddoomiye waaxeed oo la yiraahda cabdi xayle labadaas nin oo laba nin oo ehela ah baa maalin walba gabadhihii xaafaddan laga dumiyey oo xaafaddii waardiye ka haya waxay ku sameeyaan barnaamij ilhaana saako ugu dambeysay xabadahan waxaa ku riday gabar gabadhaha ka mid ah waxaa ku riday ninka leh shaafici dhibaatadaasi waa mid taagan waa mid 24 saac socota waa mid maalin kasta anagu markaan baalka leelada xaafaddii waa fiirsannaho korjoogtan ka haynaaho meeshii dhibaatana la kugu geystay xoolaheenna iyo hantideenna yaa ku maqane markaan soo istaagna maalin walba dhibaatadana la kugu geysto waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynaha uu yahay ra-iisul wasaare xamse cabdi barana ra-iisul wasaaraha ka yahay iyo dhammaan intii ka hoos shaqaysa cabashadeennaas iyo dhibaatadaasna la kugu geysa meeshaas in faragelin lagu soo sameeyo muddo lix bilood ayaan halkan taagannahay dadkii la dhibaateeyey baa nahay dowlad noo soo baxda oo nagala hadasha weli ma aanan arkin dowladda waxaan ku codsanaynaa xasan sheekh maxamuud uu madaxweynaha ka yahay oo federaalka in arrintan lasoo farageliyo dadkeenna maalin walba waa lagu dhibaateeyaa meesha tan dhib baa nagu soo gaaray hantideenni waa lagu burburiyey ma ka tanuusuli doono meesha tan mana ka tegayno ilaa dowladdu ay ku soo baxdo arrintan naga qanciso sidaas awgeed
لب كان وسوا قارم ماشى وحنا كعسرنا الدولة ده دحيح وفترال كحلب عنا ذا ولا وزير هذا حلب عنا ذا أنت وأنا متقننا تلعب كقاعدنا نقول سبحان أهلين تانان ماشى وحنا دعوة كنا أو نلاقي أصو ولي بعنا نقول أقعد نقول شعب إنه وياي أصو قد دلال دولا أنا قد دلال دولا أنا إذا الله الله إنه الرصاصة ساكة دلال دولا أو ما ركتي دولة دي حاسة شقنت شاعت يقول سقشتها لو دلال أو الله ما قفوا دلالين إنه يسكت دلال dul islaam ee haday xasa shiqay dawladda aad xeer u tahayna kale waa dastuurka lagu soo qori doona ana wiilka ila leeyraado ee shaafi abdulla muumin oo saaka rasaasta lagu riday een uma ogeyn xilliyo sargaal noqday xilliyo gobol banaadir la wareegay asaa shacab oo mootaayoyin iyo dulal ka qaraabteen qiin sadan rasaasas malnool amarkiisa aan lagu riday awalna saldhig galbeed aniga la hadlayo 24 saac aan u jiifay amar oo soo ugu bixiyay abdulla dushi islaay saaray la igu dilay waliba abdulla aan fuulin sinji aan u lahayn meel aad bilow laga fuulana ka iimaan ee waxaan rabaa si qaas ah dadka wajiga ay garanayo kolay inta itaqaana waa itaqaana inay si qaas ah xildhibaanadeena iyo sanatarradeena nama tala inay horta si qaas ah nooga dhidhiyo oo nolo gar qaado nimanka dulmiga nagu laayo oo dadna nooxiga in nala ka qabta si qaas ah inta ka codsana waxaan dadkii ka cabanayay reefiska daawada waxaan ay dadkii 9 saac ah baynama lagu soo dheelmaday dadkii lagu burburiyay ayaa waxba nala sheegin oo hadda koor canshuur dhulka nolooga qaatay oo dhisma nolooga qaatay oo amni nolooga qaatay nimankii nooga qaadan jiray intaas amniga iyo canshuurta nooga guranayay dhulka oo Cali Yuusuf Cabdi Xayle intaas aan dhulka nagu dumisay haddana nagu haysato saako ugu dambeysa nagu xabadeysay markaan siniraadna waa ilaashataan dadkii niba lagu laayay 24 saac iyo 24 saac baan u xirnayn dhoyo Soomaaliyeed baan nahay wadanka lacag baan naga gashay ما أنان حوجين أولادي وبرنا كلن طي برنا وكلنا وعم برنا فرن تجرا هبين كل أجادي لبعت هذا عضي بعسان الله قال وحن ربنا دولد إن يكسر جواب يحل دوان هذا بيلها ده كواس كل حاجة وح بيش هذا أو حل دوار أو كسر جواب لبعت هذا نهاية تأيي دل كلا مارك ساقه وقدم بيس وتاسا عرف يا حساس تاس معلم والبوا قايلنا هنا ورح تشوكتان كلنا هاي وبها سانو تاجنا هاي dawladdan intaas u cabanayna dawladdan noogama soo caban xildhibaanadeena noogama soo caban wasiirra noogama soo caban gudoomiyaha gobolku noogama soo caban saako u dambeysay beeshii nala deganayda abgaal yuusuf kabaale iyo muuse sawdiq beelahoodi waa loo cabira dhulka annagana xabadaasaan looga cayri ogaad dawladda ay ogow arag xildhibaanada oo arag soomaaliya ay arag sharciga inta taqaano ay arag waxaan u sheegaynaa dawladda Soomaaliya xuquuq iyo xaq baan leenahay serviceka daawadaan deganeen danta guudaan deganeen dadkii nala deganaa saaka in loo cabiro oo loo dhiso annagana aan deegaankeena markaan soo istaagna nala ku xabadeeyo hadday xaq tahay waxaan u sheegaynaa dawladda Soomaaliya madaxweynuhu u sareeyo waxaan leenahay xildhibaanadeena matala oo 4-5 habar gidir waxaan leenahay saaka u dambeysa waxaan ugu xabadeeyaa dhulkeena deegaankeena waxaan ugu xabadeeyaa Shaafici Cabdullaahi muumin een Cali Yuusuf waa kuwa saaxiibadii saaka nala ku riday marqaati madoonto xabadii saaka nala ku riday fuuqadoodii een waxaan doonaynaa in nala ka qabto Shaafici Cabdullaahi muumin iyo Cabdi Xayle waa labada nin nala soo adeegsado 24 ka saac waxaan ka haysanaa lama arko hantideen iyo xaqeena 24 ka saac nagu leenahayaan oo nagu dilayaan oo nagu xirsanayaan dawladda Soomaaliya iyo Habeer Gidir iyo waxaan u sheegaynaa xildhibaanada labadaasna horta marka kowaad dacwa ka nahay waxaan sheegaynaa Yuusuf Kabaale iyo nin kale yiraahdo Samatar Muuse Suud iyo Lexow dadkooda saaka dhulkeena u cabirteen waxaan dadkii dhulka meesha wada deganaa in barna laga dumiyay markii nal ka wada dumiyay ayagana loo dhisay annagana saaka nal ku xabadeeyay oo nal soo adeegsaday Shaafici Cabdullaahi muumin waa ka waa ninka masuulkiisa halkaas ku yaala cagaf cagaf ay saaka keensadeen waa ninkaas wajigiisu muuqdaa waa Shaafici macallimaadeena adeerkiis waaye Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho.